بسم الله الرحمن الرحيم وبرنامجكي اسكجر يا مركله ولا ليال برنامج كان وجدكي سوحة ويا دتك الصومالية إني فهمان مربو مركه كدم بيسا دولة نمدا وحائتها سي دلكودا يا دتكودا يا ودكودا أي أقول دارتان دولة ونكسن أو إنسان أصابعين شخص جارة إن المرور بوصابعين أو أي سود ويان أنا رنتي مرحبا يان ما ذا حدا كشقيان إيسا مساله ذا قرنك يا ودنك يا دلك عن شخص جارة دنتيس إنسان أصابعين سد درتيد ما أنت وحربنا وح كجيري ودي ودنك الصومالية madaxweyne waqti culus ka aha wadankan madaxweyne mudane Cali Mahdi Maxamed arintaas geerida ah laga bilaabo markii la keenay airport-ka Muqdisho waxa ka ratibmaysa afar shay oo aad iyo aad kooxda iska jiray rabto in ay umada Soomaaliyeed la wadaagto kadibna ay u duceyso madaxweynaha waa marka koowaad qaabka salaadii janaasada ee airport-ka ka dhacday madaxweynahaas ee xaaladiisa janaasada ay ku dhamaatay waa mid umada Soomaaliyeed gaar ahaan guud ahaan caruurtanada iyo shicbiga Soomaali ardada koreysa aan bareyn dhaqan wanaagsan halkaas waxa ka cadaatay Soomaalidu dhaqan madaxweynenimo in aysan lahayn waxa taagnaa halkaas saddex madaxweyne iyo raisul wasaare wuxuu ahaa madaxweynihii ugu nasiibka badnaa haday saddexda madaxweyne iyo raisul wasaaraha ay sida janaasada loogu talagalay ay u fuli lahaayeen oo ay u bari lahaayeen in Ilaahay dambigiisa uu caafiyo maadaama uu muddo culus waqti culus oo madaxweyne ahaa Ilaahay samadu waa furnaa maalin jimce ahayd in Ilaahay aqbal lahaayo suuragal ah hayeeshee meeshaasi kamaba dhicinba in madaxweynaha Ilaahay loo bariyo halkaas kama suuragelin dhaqan xumada ay Soomaalidu leedahay ee madaxweynenimada ka fahamsan tahay ayaana sabab u ahaa qodobka labaad oo ka ratibmaa waxay tahay madaxweynayaashii soo maray wadankan oo ah sagaal madaxweyne oo ay geeriyoodeen Ilaahay haduu ku roon yahay ma rabo inaan magacyadooda oo dhan aan tiriyo waxaa geeriyooday shan ka mid ah madaxweynayaashaas afarna waa ay nool yihiin saddex ka mid ah shalayba taagnaayeen meesha Cabdiqaasim Salaad Xasan wadanka banaankiisa ku nool yahay afartaas aan nool shan tii geeriyootay hadda mid walba maalintii uu qori lahaa hal page oo waxyaalo fara badan oo wadankan ku arkay waqtiga uu madaxweynaha yahay uusan ka hadli karin oo hal page noo qori lahaa sanadii wuxuu noo qori lahaa 365 page kutubada ugu waaweyn adduunka mid ka mid ay noqon lahayd hadduu halkii sano oo afartii sano madaxweynaha noo ahaa oo min hal page qori lahaa sanadiiba wuxuu qori lahaa hal kutub waxaa laga dhaxli lahaa afar book waa ognahay madax Soomaaliyeed ma awoodaan inay qaladkooda tilmaamaan inkastoo adduunyada madaxdu markay xilka ka degato khaladaadkii iyo wixii u suuragali waayey sababta ay qoraan haddana ayaga kama rabnay waxaan kaliya ka rabnay in ay noo sheegaan waxa ay kala kulmeen wadamada dariska ah wadamada caalamka jaamacatul carab united nation soomaalidii ay maamuleen sida ay u maamuleen iyo sababta ay ugu toosi la weeyday waxyaalaha uu rabo inuu toosiyo intaa kaliya hadduu qoro madaxweynaha ku xiga akhrisan lahaa jaamacadka laga dhigi lahaa ummada soomaaliyeed maanta waxay dhaxli lahaayeen buwaag aan 20 xabba ka yareyn oo madaxweynayaashii dhintay ay ka dhaxleen sidaa darteed waxaan kala dardaarmaynaa afarta madaxweyne ee nool in aysan dhimanin ayagoon wax ku tuba u qorin ummada tan oo aan page qorin maalin walba sanadina laga dhaxlin 306 page oo hal buug noqon kara waxa isku dayay inuu kutub qoro mudane madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf oo buugi uu qarna u badnaa halgankiisii nolosha waxa aan rabnaa waxa ay tahay laakiin xog fara badan iyo sir fara badan iyo dhibaato fara badan oo wadankan loo geysanaa ayaa qarsan madaxweynayaasha kaliyahaana og mid walba wuxuu is leeyahay inta aan noosha haddaa ka hadasho ama weydaa waxa iyo waxa geeridu ma taqaanid meel ay kuusoo jirto qor adiga gurigaaga uga tag maalinkaa tagtaa la daabici haddaada adoo nool aadan daabici karin oo aadan isku kalsoonayn waxaa kaloo ka ratibmaya geeridii
علي مهدي محمد قضب لب سدحال ايا كرتما مخو يهاوا علي مهدي محمد و هو مدحوينه اها وقتي او ادكا او قف مدحوينه كنقده سومالي و هو مدحوينه اها قح حبط دغال بابا اغبرر امدي سومالييد او سمي دلكي اودن وقتigaas ayuu madaxweyne noqday kasoo bilaaw Hargeysa ilaa iyo Ras Kamboni dagaal ba hareeray oo ka socday sida darteed cidda waqtiga madaxweyne ahayd wixii dib asaga ka dhacay oo ma qaybtu kula arimahaas waxay ahayd in Ilaahay loo baryo oo la yiraahdo Ilaahay cafi oo u dambi dhaaf hadaan ummada iska jir kooxdeeda waxaan leenahay madaxweynayaashana Ilaahay waa u bari waayeenay Ilaahay oo samadaad wili waa furan tahay wixii uu dambi ku lahaa arimahaas Ilaahay uu dambigiisa cafi waxaan rabaa in aan xuso hal shay oo aad iyo aad muhiim u ah oo ah qodobka 4aad muxuu yahay sanadkii 2010 Cali Mahdi Maxamed asagoo ku sugan magaalada Roma waddanka Talyaaniga kana yimid waddanka Mareykanka gobolka Minnesota oo uu deganaa ayaa waxa wareystay dhalinyaro radio kulaha internetka deganna waddanka Holland ee la dhigi jiray Panorama wareysigaas Cali Mahdi sidii ay u wareysanaayeen markii u dambeeyay ay su'aal ay islaahayeen bal su'aashan ku gabagabey laakiin aan qusayn wixii markaa ay ka wareysanaayeen ayaa waxa ay ahayd Cali Mahdi Maxamedow maanta oo ay 18 sano ka soo wareegtay hadii fursad lagu siiyo kale madaxweynenimo ma la dagaal lahayd General Ciidid waxa uu ka jawaabay jawaab aan la filayn dad Soomaaliyeed oo farabadan aysan maqlin oo wuxuu yiri xoog inta u qeyliyay maya lama dagaaleen uu markaas inta dhalinyarada yaabtay tiri waayo aad iyo aad bay arintani xoog kugu leedahay markaas buu wuxuu rishaa ka yar baan idin sheegay magaalada Muqdisho waxa ka socday buu yiri dagaal xoog leh oo General Ciidid kala dhaxeeyay ciidamada Mareykanka ee waddankan joogay la dhigi jiray Rangerska dagaalkaasi waxa uu sababay koonfurta magaalada Muqdisho dhinaca uu General Ciidid joogay ah in ay ahaayeen dhinac shidan oo ummadu dagaalka hoostiisa ganacsi ay ka waday oo dadka dhan dhaqdhaqaaq nololeed inkastoo xabad iyo dhibaato socotay ay ka wadeen dhinaca waqooyiga magaalada uu Cali Mahdi ku sugnayna dhaqdhaqaaq fara badan uusan ka jirin maadaama dawladdiisi aysan dadna shaqaaleyn karin wax maamula iyo wax anshuur ay qaadana aan la arag sidaa darteed Cali Mahdi waa uu safray wuxuu aaday magaalada Nairobi waxa uu u tagay ninkii markaa ku magacaawnaa safaaradda Mareykanka ama envoyga uu ahaa waddanka Mareykanka ee la dhigi jiray Robert Oakley ayuu u tagay wuxuu yiri warnii dadkiyo dhan waxa aad arkaydaan in ciidii la wada jiraan aad u maleeyneysaa lama jiraan ee xagga ayaa xoogaa dhaqdhaqaaq iyo nolol ka jirta hadda dagaalka hoostiisa shaqo ka abuuran ee dhinaca aniga aan joogo wax yar oo dowladnimada ku kala wadno oo gargaar ah haddaan nagu tabarucdaan waxa laga yaabaa dadka aad u maleeyaan in jeneraalka la jiraa inaysan la wada jirin dhinaca kale ee magaalada ay imaalahaayeen wixii uu ku yiri ayaa mucjiso ku noqotay oo maanta haduu qori lahaa faahfaahin lahayna wax badan laga faa'iidi lahaa wuxuu ku yiri Robert Oakley Cali uu dhageyso mudane 20 ka sano oo soo socota Soomaaliya dawladdi kama dhala doonto sida darteed madaxweynanimadaada iska wado hadaan rabtid meesha rabta ku mar mayo magan dhaho meel alla meesha rabta adduunyada ka aad annaga kugu soo dhaweynayne